maxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada waa murtafaalada warku ku saabsan tahay waxaana wax ka qoray maxamed saciid maxamed golaha cusub ee wakiilada Soomaaliland ayaa fadhigoodii koobaad oo ay maanta yeesheen si dimuqraadi ah oo otomaatig u ah cadawga Soomaaliland u doortay shirgudoonkoodii golahu waxa uu maanta guddoomiyaha aqalkaasi u doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 24 cod halka murashixii la tartamayay uu ahaa Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isna ay u codeeyeen 93 xildhibaan sidoo kale guddoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen xildhibaanada kala ah Umar Jaamac Faarax iyo Saciid Mira Faarax Giire waxa ku guuleystay jagada guddoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada mudane Saciid Mira Faarax Giire oo helay 14 xildhibaan halka Umar Jaamac ay u codeeyeen 4 mudane sidaasi si lamida waxaa jagada guddoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka wakiilada ku guuleystay Cali Xaamad Jibriil oo helay 34 xildhibaan halka Cabdi Nasir Yuusuf Cismaan Qodxa uu helay 83 cod waxaa wax lagu farxaa ahayd in doorashadaasi oo u dhacday hanaan dimuqraadi ah ay noqotay mid la isku bogaadiyay iyadoo aan fadhigii laga kicin taasina waxa ay tusmayn ay saabiseelka dimuqraadiyadda Soomaaliland oo dhaqankeedu yahay in tartan dabadi la isu haneeyo doorashooyinkeena su'aasha meesha taala maxaa la gudboon shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada ee maanta la dhaariyay xilkiina la wareegay guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa looga fadhiyaa in uu siduu maanta ballan qaaday kana ballan qaaday fadhigii lagu doortay in uu isku wado golaha wakiilada ee ku kala qaybsamay doorashadii shirgudoonka ee maanta lagu kala calaf qaaday waxaana looga baahan yahay guddoomiyaha cusub inuu yeesho hoggaamin hufan iyo dulqaad uu kaga mid dhalin karo waajibaadka culus ee golaha u yaala isla markaana uu hagaajiyo hanaanka wada shaqeyneed ee golaha la leeyahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo aqalka golaha guurtida waxaa kaloo looga fadhiyaa in aanu u aftuubnaanin xisbiyada mucaaridka ah ee uu ka soo baxay hase ahaatee uu noqdo mas'uul si milgale u guta waajibaadka dastuuriga ah ee uu ku helay maamuuska saddexaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa lagu jirabi doonaa sida uu u noqdo briishka isku xira gobolada bariga Soomaaliland sida uu ka sheegay fadhigii lagu doortay xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub waxaa u yaala in ay la shaqeeyaan shirgudoonka cusub ee ay doorteen isla markaana ay ka dhabeeyaan dhaarti dastuuriga ahayd ee ay mareen si daacadnimo ah ay u gutaan mas'uuliyadaha ka dhalanaya xilka loo doortay oo ay haga aska ka saaraan shuruucda dalka iyaga oo golihii hore uu kaga tagay shuruuc badan oo dalkani baahi weyn u qabo la doonayna in ay meel mariyaan muddaxileedka ay fadhiyaan waxa shacabka Soomaaliland dhowrayaan mustaqbalka golahan maanta xilka qabtay oo noqon doona mid dalku u ahaayo amaba mid lagu hungoobo oo naanayse ka raacdo shan sano kadib